ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa habeenimadii xalay ku guuleystay soo qabashada maandooriye khamri ah oo tiradiisu dhan tahay 451 iyo kow dhalada khamriga. Qabashada khamrigan ayaa waxaa iska kaashaday ciidanka booliska ee degmada Qabri Gorod iyo kuwa saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaa ka hadlay taliyaha laanta howlgelinta ciidamada booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sallaxan, oo sharaxaad ka bixiyey khamrigan iyo cadadkiisa. Waxaana uu yidhi baa iskale halkan waxaanu ku haynaa caawa oo bishu tahay 2012-aad 2019-ka waxaanu haynaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 411. Wax jajabay oo weliba jira oo gaadhiga dhexdiisa ku jajabay. Khamriga isaga waxaa laga soo qabtay geeyada xangeeyada ayaa laga soo qabtay. Gaadhigaas qof buu soo jiiray weliba, nin odaya buu soo jiiray. Waxaa ka howlgalay ciidanka degmada Qabri Gorod. Waxaa kaloo ku lamaaneeyey oo lagu xoojiyey ciidanka saldhigga dhexe. Waxaanu hadda ku tiraynaynaa khamrigii oo isku dhan tiradiisuna ay tahay 411. Waa 7 kartoon oo xidhan mushan iyo 20-ka iyo intaa kale daadsanta ahee furan. Waxaanu uga degaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan maandooriyaha khamriga sida xashiishada iyo waxay la mid ah. Ilaahay baa soo qabanaya, allihii inauntay baa arkay oo soo qabanaya. Ha la iska ilaalin. Waxaan mahad u naqayaa sida ay dadweynaha reer Burco noola shaqeeyaan, hadday gobol joogaan iyo hadday degmo joogaanba. Waanu u mahadnaqaynaa dadka haddaana wada shaqaynin wax baran baa naga qarsoomaya. Sidaa daraaddeed waan ugu mahadnaqaynaa dadka muujinaya gaadhi Land Cruiser oo midabkiisu caddaan yahay, kuna tilmaaman BR MJW585VX. Waa Land Cruiser caddaana oo midabkiisu caddaan yahay, nambarkiisuna intaan soo sheega uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xigeenka qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Yuusuf ayaa bogaadiyey ciidamadii howlgalkan qaybta ka ahaa iyo qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka Waraabeeye, Duruqsi, Qabri Gorod oo uu sheegay inay howlgalkan qayb ka ahaayeen waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inay ku guuleysteen soo qabashada ganacsade weyn oo dhowr jeer ka baxsaday. Ilaahay baa mahad iyo gallad iyo guulba iska leh. Caawa oo ay bishu tahay 2012-aad kowdeedii waxaanu howlgal xooggan ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu ku soo qabtay khamri dhan 451 litir iyo baabuurkii siday. Wuxuu kaloo ku qabtay 3 eedaysane oo uu ka mid yahay ninkii ganacsadaha weyna qamriga ee caanka ahaa iskamiirshe, ninkaasoo maaragtay ah ragga ku caanbaxay ganacsigiisa, ragga maaragtay muddooyinka badanna ku xidhnaa, beryo dhaweyto lasoo xabsiga ka dhammaaday, soo baxay shaqadiisina halkii ka bilowday. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala gacanta dib loogu soo geliyey isagii iyo 2 muxuu ahaa shaqaalihiisii ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa maan mudan ciidankaas howlgal adag ku guuleystay kuna qabtay Duruqsi baa ka mid ahayd dhammaan. Waxaa kale oo ka howlgalayadana maamulada degmooyinka sida Waraabeeye oo iyaguna wadooyinka sii xidhay, Duruqsi oo iyana dhinacyo sii xidhay markii la ogaaday sayrarka inuu ku soo beegay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan, wararka Horyaal TV, Burco.